همغان ان ارغيسا نيرولوجي هوسبيتال نبضي نقضو لي نفطو ومعاتو عافمات كوانول نحس يا باري نعب ويعذر كنمو باري سديابت كما نحو نحفي بضل مي الشيء نفطك لتعالو همغان ان ارغيسا نيرولوجي هوسبيتال دخاتين نرفع مسكعدي نبرد ويمدوكتي وحيا لذا نحلي فافكتلا هل كاد كيليسا وارغيسا نيرولوجي هوسبيتال وحتى بيد كودي على هرجس النيروج هوسبيتال قلب عصري دخاتير حكوسو برت دلك أمريكا وست الدوين عصرية خبرة ديرنا أولى عذرة كل عام مسكح ذا نرفع فالك أمير بيرك صدنتا هي سيدا كل حنا ذا كل عدمر كتشل بها عذرة كل عدمر كي عروتا هي دمان عذرة جود وحسيدا كل دختر كان هو هرجس النيروج هوسبيتال حكوسو دياري أبا كوك أذق عصوص وأح قليل لجو سمعت ذا نرفع يا مسكح ذا بلنت ين هو هرجس النيروج هوسبيتال دختر كان نرفع هي هرجس وحود دوينها شرفت له بشار isagoo markii hore idin fidin jiray adeegyo casri ah oo ay ka mid yihiin baarista iyo daaweynta neerfaha in maalinta kana uu idin ku soo kordhiyay adeegyada qaliinka maskaxda iyo neerfaha oo heerkood aad u sareeyo aan idin leeyahay soo dhawaada oo ka faa'iideysta adeegyadaas hadda laygi soo kordhiyay aan ku timaba hadaba Hargeysa Neurology Hospital waxa uu dhinaca koonfur ka soo eegay biishka weyn ee magaalada Hargeysa wixii faahfaahinta dheerna kala xiriiray telefoonada shaashada ka muuqda بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضي داوضي الملك استاذ شوكتان كل سعود هذا برامج كعافيمات كا وحليدنا كل هذه قصة كنت بنس تلفيش كمدة حبنانة بلش طيفي حرمتي سمعال هذا هرجيسة برامج كعافيمات كا يا وحى كوي أجنا إسلام مركان أنا وحى كدل الاستأجنا بس بتعالى ده وين يا طلخ الصومالي اللي عن قارهانا كوا نسلان هاي وحى أي بلش ده الصومالي عن وجهة كلام مهمة هرجيسة نيرولوجي هوسبيتال وامد كمدة hargeysa hospitalada waaweyn ee ku yaala magaalada hargeysa isla markaana u qabta umada adeegyada dhinaca neerfaha iyo waliba xanuunada kale ee dalka ka jira waxaan wareysi la yeelan doonaa habeenkan caawa dr xasan maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka hawlgasha hospitalka hargeysa neurology waxaan ku soo dhawayn doonaa telefishinka madaxa banaan ee bulsho tv dr xasan habeen wanaagsan marka hore habeen wanaagsan cumar iyo bahda telefishinkan bulsho tv aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa in booqashadan maanta nagu soo booqateen dhakhtarka Hargeysa Neurology waana ku dhawaahay barnaamijka barnaamijka caafimaadka doktore kolley hospitalku waa hospital arrimaha kolley ugu muhiimsan ama xanuunada ugu waaweyn ee dadka xagga neerfaha ayaad ka hospitalka kolley takhasuskiisa ama shaqadiisa ku badan waa xagga neerfaha bal faahfaahin naga sii doktore waqtigan iyo sida ay shaqadu uga socoto haddii aan faahfaahin yaro kooban idinka siiyo cisbitaalkan Hargeysa Neurology ama dhakhtarka neerfaha ee magaalada Hargeysa saad sheegtay cumar horta cisbitaalkani shaqada ugu badan ee uu bulshada u fuliyo reer Soomaaliland iyo bulshooyinka kale ee Soomaalida ee dadka kale ee jaarka intaba waxa ugu badan waxa weeye xanuunada ku dhaca neerfaha oo aad u kala gedisan guud ahaan cisbitaalkani wuxuu ku qalabaysan yahay qalab aan wadamada aynu jaarkanahay intooda badan aanay haysanin waliba dalkan Soomaalilandna gaar guud ahaan waxa weeye cisbitaalka kaliya ee ay maanta diyaar inoogu yihiin qalabka loo yaqaan neurodiagnosticska ama qalabka neerfaha lagu baaro oo ay ka mid yihiin kombiyuutarada loo yaqaan EEG-ga oo isagu lagu baaro xanuunada iyo shaqada maskaxda bini'aadamka sida ay tahay kombiyuutarka kale loo yaqaan afka qalaad nerve conduction study-ga oo isaguna sheega shaqada neerfayaasha iyo sida ay u shaqeynayaan iyo kombiyuutar kale oo isaguna sheega muruqyada iyo neerfayaasha shaqada ay leeyihiin oo isaguna electromyogram ama EMG la yiraahdo kombiyuutaradaas oo dhami waxa weeyaan qaar aan wadamada jaarka aynu nahay iyo guud ahaan Soomaaliland baan laga helin waan u soo kordhinay shacabka reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland waxaan doktor Xasan kulli xanuunadan xagga neerfuhu waa xanuuno waqtigan kulli jira oo neerfihi waa meelahii dadku leeyahay qofka bilaadinka ama uu ka shaqeynayo ama awoodiisaba jireed sheegaysay xanuunada imika ugu badan ee soo maray ee aad ku aragtay hospitalkan Hargeysa Neurology maxay noqonayaan baad sidaa doktor Xasan waqtigan waa su'aal aad u fiican Cumar su'aashaasi horta waxa xanuunada ugu badan imika aad iyo aad u badan ee cisbitaalkan ku daweyna waxa ugu horeeya xanuunada ay ka mid yihiin faaliga
nama stroke afaqa loo yaqaano waxa kamida xanuunada suuxdinta ama qalalka sida dadku ay u yaqaanaan waxa kale oo kamida xanuunada ku dhaca neerfaha ee kala gedisan ee qaar kood ay sababaan xanuunada sida macaanka xanuunka neerfaha uu sababo waxa kale oo kamida xanuunada in aad u badan ayagana ma ka in daweyno xanuunada ku dhaca maxaa la yiraahdaa curuqda iyo muruqyada oo iyaguna runtii isbitaalkan uu si gaar u daweeyo sida arthritis-ka iyo rheumatism-ka oo kale iyaguna oo aada curuuqda maarata u saameeya waxaan odhan karaa kuwaas ugu badan inkastoo ay jiraan xanuunada guud ahaan noocyadooda kala gedisan oo isbitaalka soo booqda oo isbitaalka lagu daweeyo doctor imisa dhakhtar ayaa ka howlgala maxayse ku kala ay ka kala shaqeeyaan dhakhaatiirta isbitaalkan Hargeysa neurology ka howlgala waa imisa maxay ku kala shaqo leeyihiin doctor si fiican hortay marka guud ahaan saddex dhakhtar baa ka howlgala dhakhtarka laba dhakhtar markasta diyaar baan ku nahay dhakhtarka aniga iyo dhakhtar kale oo Rushel Sharabov oo ay maartay isagana ay wareysi ka soo qaadeen isaguna shaqadiisa guud ku takhasusay waxa weeye qaliinka neerfaha intuu dhakhtarkaas Rushkiina la joogay wuxuu sameeyay qaliin aad u kala gedisan oo uu sameeyay dadka qaba xanuunada neerfayaasha oo ay ugu badan yihiin dadka ku dhaawacma shilalka ee maskaxda dhiigga kaga furma ama lafaha jabaa madaxa ka galaan kuwaas oo ugu badan ay markeen qaliinada ilaa iyo intan qiyaasi karo imika 35 case uu sameeyay dhakhtarku inta hadda uu joogay dhammaantoodna aan odhan karo guul bay ku dhammaadeen oo dadkaas iyagoo caafimaad qaba oo lagu wadii kusoo dhacay dhakhtarka ka baxeen dhakhtarka kale wuxuu inoo fadhiyaa Mareykan oo si online oo ma toosa internetka xiriira ayuu inoola shaqeeyaa waa dhakhtar Ciise Kayd oo ah mulkiilaha isbitaalka isaguna dhammaan wixii baaritaanka neerfaha inuu sameyno ayuu si toosa kombiyuutarada jawaabahooda inoo ugu soo gudbiyaa iyo aniga oo guud ahaan daweynta neerfaha iyo baaritaankooda oo goliba takhasuskayga gaarkaana baaritaanka neerfaha uu yahay ayaa saddexdeena dhakhtar waa imika si toosa dhakhtarka inoo ugu diyaara markasta doctor waa hagaagadeen u soo noqono xagan iyo adeegyada kale ee isbitaalku u fidiyo xagga caafimaadka maxaynu ka tilmaami karnaa doctor adeegyada kale guud ahaan oo dhakhtarku u fidiyo waxa kamida guud ahaan baan oran karaa xanuunada kala gedisan ka jira dalka cudurada guud oo dhan dhakhtarku uu doowan ku daweynaa haday noqoto xanuunada ku dhaca wadnaha haday noqoto xanuunada ku dhaca maxaa la yiraahdaa neef mareenka haday noqoto xanuunada ku dhaca habdhiska dheefshiidka haday ay noqoto maxaa la yiraahdaa xanuunada guud oo kala gedisan oo noocyo kala duwan leh intaba waxaanu maartay adeeg kufan iyo maartay daaweyn in aad u xeel dheer ayay ka helaan shacabka reer Soomaaliland isbitaalka waxaa intaa u sii dheero dadka maaragtay aada uga qayb qaata daweynta aanu siino ama aan u fidino adeega caafimaad dadka aanu siino waxa ay aad noo caawiyay dhammaan dawooyinka aan isticmaalo ama dhakhtarkeenana aan dadka siino waa maaha dawooyinka ganacsiga loogu talagalay ee maaragtay tayadoodu ay hooseyso waa dawooyin qaali ah runtii oo toos aan uga keenay wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska oo aanu shirkada toosa xidhiid la leenahay oo maaragtay dawadaasi gaar ah noogu keena waana hayn dawooyin loogu talagalay business ama ganacsi oo tayadooda yar tahay marka waxaan odhan karaa guud ahaan xanuunada kala gedisan maaragtay wadanka ka jira iyo kuwa gaar ahaan neerfayaashaba intaba uu dhakhtarku waxaynu u fulinaa ama aan siinaa adeeg caafimaad doctor iyo gabdhaan barigood waxay soo gaaray wafdi ka socday jaamacadda Mareykanka ugu qaalisan ee dhinaca caafimaadka oo uu hoggaaminayay doctor Ciise Isna ah wakiilaha halkan isbitaalkan Hargeysa Neurology oo isla markaa Mareykan idin fadhiya dhakhaatiirtii xiriirkii moodaleed yihiin oo hawshii sidii ma wada wataan kuwii Mareykanka ahaa iyo ka socday jaamacaddii qaaliga ahayd Oxford aadiyad Cumar Saasha su'aal aadiyad muhiim ah sidaad sheegtay mar dhaweeyd waxay noo yimid wafdi hoggaaminayo wakiilaha dhakhtarkeenan dhakhtar Ciise Kayd oo ah gudoomiyaha qaybta neuro diagnostic department ka Hartford University halka ay jaamacadda Hartford dalka Mareykanka marka wafdigaasi
waxay sameeyeen assessment ama waxay sameeyeen dayndayn een dhaqtarkana si toos ah ay ula shaqeeyaan imakadan si toos u xirirkeen u socda sidaad ogtiin xafiis xaga sara ah oo online ah ayaa ku soo aragtay dhaqtarka oo ku yaala oo professor David Henderson ninka la yiraahdo oo jaamacadda Harvard iyo isbitaalka la yiraahdo Massachusetts General Hospital een qaybta xanuunada maskaxda ku dhaca ka madaxa uu ku leeyahay xafiis halkan uu ka siinay si toosana waan ula xirirsiinaa dhamaan beeshanada xaga dhimirka ama maskaxda ka xanuunsanaya een marka waxa in xiriirkaasi wax xiriir joogta waan xiriir socda waan sii xoogaysanayaa insha Allah mar dhow waxa iman doona dhaqaatiir kale oo xagga maskaxda takhasuskoodi yahay oo si joogta ino la joogi doono ina la shaqeynayo een waa een doktor waxaan u baahan kale waxaan barnaamijshadan telefishinka bulsho TV waxaan ugu tur ugu korgalaasi dadweynaha ama cid kasta oo shaashada telefishinka madaxa banaan bulsho TV la socota si ay wax uga dhex fahmaan fariimaha ay dhaqaatiirta Soomaaliland ay halkan ka jeedinayaan doktor xasan waxa tahay doktor aan ku takhasusay xanuunada neerfaha iyo siyaabaha loola tacaalo een maxaad halkan maanta telefishinka fariin caafimaad aad gudbin lahayd oo bulshadu bulhada si ay wax uga fahmaan een su'aal aad u fiican way Umar Zaashaan guud ahaan shacabka reer Soomaaliland iyo een waxaan oran karaa iyo dad iyo uga kale wadamada aynu jaarkanahay sidaanu aragnaba ee magaca dhaqtarka halkan uu dhaqtarkeenu shaqeynay een dadkeenu yimaada maaha Soomaaliland kaliya laakiin wadamada aynu jaarkanahay oo dhan way ka yimaadaan een marka fariintan hawada u marinaya waxa weeyaan een inay ogaadaan dadkii reer Soomaaliland in maanta gurigoodii loogu keenay qalabkii ugu dambeeyay ee maanta lagu baaro xanuunada neerfaha een kaasoo si sahlan loogu ogaan karo xanuunada kala duwan ee neerfayaasha ku dhaca een ta kala dooniyeen ogaadaan waxa weeye in hadda uu diyaar u yahay dhaqtarka uu diyaaray dhaqtar qaliinka neerfaha oo isaguna sameyn doona qaliinada kala duwan ee maskaxda ku dhaca een sida ay soo sheegnay hadii ay tahay kuwa dhaawacyada ka yimaada iyo hadii ay tahay xanuunada kale ee qaliinka u baahan ee neerfayaasha een ama maskaxda ama neerfaha maarta ku dhaca een marka waxaan doonayaa dadweynaha inta aad ugu baraarujino meelahaas oo bariyihii hore dadka een dhib badan ay ka qabsan jirtay ama een maxaa la yiraahdaa safar dheer ay u gali jireen oo dad fara badan intay jidka ku sii jiraan ama loo sii wado halkii qaliinka lagu sameyn lahaa ay maarta dhexdaba ay ku gaari waayaan oo xaaladooda isbedesho marka waxaan ugu bushaareynayaa guud ahaan reer Soomaaliland in aan maanta diyaar u yahay dhaqtarkii neerfaha oo qalabka ugu dambeeya ee casriga ee ku shaqeynaya si toosan ugu xiran isbitaalada dunida ku yaala dawooyinka uu isticmaalayaana ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee maanta dunida laga isticmaalo marka waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada aad iyo aad baa umaadsantiin aad iyo aad buu mahadsan yahay doktor xasan maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka hargeysa neurology ee magaalada hargeysa bal daawadayaal imikana waxaan idinku soo dhaweyn doonaa amase waxaan wareysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah beeshinada waqtigan la keenay isbitaalka hargeysa neurology siyaabihii ay markii hore ahaayeen sida wax loogu qabtay iyo sida imika xaaladooda caafimaad ay waqtigan noqonayso iyo weliba doktor Sharabov oo isagu ah dhakhtarka u sameeyay dhinaca qaliinka neerfaha ee waqtigan ayaan wax ka weydiin doonaa bal hadda bal siyaabahay ee dhammaantii waxaan idin leenahay dabasho wacan waagaag een Cabdiraxmaan Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay beeshinka aanu kula kulanay isbitaalka Hargeysa Neurology ee magaalada Hargeysa bal waxaan weydiin doonaa waqtigii halkan la keenay iyo sidii wax loogu qabtay iyo sida uu hadda caafimaadkiisu yahay een waxaan ku soo dhaweyn doonaa een beeshinkan een Cabdiraxmaan Maxamed Cumar caalamiin ku een halkan markii nagu dhacay shilku ayaa dhaqtarkan een doktorkan naloo keenay dabeetana isaga nala taliyey madaxu dhiigu madaxu nagaga noqday dabeetana isaga naga sii daayey caagada halkan taalay madow iyo waxaasoo dhan isaga naga sii daayey dawooyin isagana siiyey isagana farsay markaa muddaanu naalay imika ilaa 10 ku dhowaad ayaanu naalay dabeetna caafimaadkayga aad buu u kordhay dabeetna aad baan u fiicnay imika aad baan wax u kala garanayna caafimaadkina aad buu u soo wada noqday dabeetana doktorkan la dadaalay oo dawooyin siiyey oo aad nooga shaqeeyey imika dabeetna aad baan u fiican aad Cabdiraxmaan markii hore maxaa kugu dhacay markii hore waxaan ahaa shaqaalaha dekedda ayaan ahaa dabeetana gaari baan suuqa ka raacnay gaariga markan raacnay dabeetna gaariga gaari weydaartay oo halkaas u dhicitaan ku bilaabmay markaa shilka halkaas ka baxay markaa halkaas madaxa dhiigu nagaga yara noqday
dabeytayna diktor kan uu yimid diktor Hargeysa neurology ha isbitaalka Hargeysa la keen dabeytayna diktor kan naga shaqeeyay dabeytayna wixii uu naga soo daayay mid madow iyo mid cad labadiiba dabeytayna fayban noqono aad baan u wanaagsanahay imka ya aad iyo aad baan u wanaagsanahay imka aad baan u fiicnahay aad baan u caafimaad qabna yaan kulay wax lagu sameeyay qaliin ha isbitaalkan Hargeysa neurology oo waxa ku sameeyay doktorka ha imika maxaa dareemaysaa markaagii hore maxaa dareemay wuxuu ii sameeyay saddex qodob oo halkaas uu doktorku ii sameeyay oo xidid buuq ka sii daayay kii madowba dabeytayna cadaan buu noqday dabeytayna saafi buu noqday dabeytayna aad buu fiixnaaday markii dambe uu naga joojiyay dabeytayna aad buu wanaagsan yahay markaa aad buu doktorka aad moogtay markaa uu nagula daday Cabdiraxmaan waqtiyadii hore dhakhaatiirtan waddanka may joogin xagga neerfaha oo kale dhakhaatiir noocan oo takhasus noocan leh waddankeena lagama heli jirin oo dibadahayn u bixi jirnay imika waxaana noo furay cusbitaal Hargeysa neurology la yiraahdo ku shaqo leh xagga neerfaha maxaad is leedahay ummadda uu kusoo kordhiyeyo horta wax weyn buu ku soo kordhiyey mar haddii kan neurological naloo furay ee halkii dabada nolooga qaban jiray dee dalkii baa lagu dabiibayaa laakiin markii hore dhibaatayn ku dabada loo qaban jiray laakiin imika way soo dhawaatay markaa doktorkun baa lala xiriirayaa imika markii intii hore way ka dhowdi ha dawadana isagun baa laga qaadanaya ha kaysa Axmed Maxamed baa lahaa magacayga ninkii ninkan hayeebaan hayo ninkan adeeriya ninkan shirku wax ku dhacay habeenkii iida adigu markii hore dhaqtarka weyn ayaan ku horeeyay dhaqtarka weyn 22 casho oo la sawirro u diray wax qalitaan ma lahab jiray adigu 22 casho wax isbedel ka qaan lahayn helin waan ka soo qaadnay meesha la yahay xanuun khatir badan baan soo marinno doktor Ismaaciil ba kamida isna sawirradii iyo maxay markaan u geeyno wax qaliin ma laha waxa kamida doktor Gaboos aan u geeyney doktor Gaboos isaga kaloo u yiri dawooyin uu qora nasiyana wax qaliin ma laha madaxiisi markay arkay computerka hay'ad baan ku soo sawiray adeegu inuu aadan ninka lahayd lafaha iska dabeeci ku shaqeeyay cilmigiisu ayaan u geeyney ninkaasi wuxuu muddo baxnaanay oo hadii uu ka dhaami waayo igu soo warceliya adigoo ilaahay fadligiisa ninka aan u keenin neurologist halkan neurologist baan keenay markii dambe degdeg baa loo sawir buu diray sawir kale ku celiyay degdeg baa loo qalayaa buu yiri madaxu dhiig baa ku buuxa waana chief sanaya buu yiri hadii uu muddo sii socdo marta dhaqdhaqaaq yar buu lahaa oo adigu una soo yar raacay meelaha gaagaaban oo kale taksiga markaan ku soo dhawaano una raacay jiray laakiin wuxuu ha dhaqan ha kana qalinka uu sameeyay markaa labadii casho markaan ka maqlay soo diyaar garoobay buu yiri laba casho ka bacdi haduu awoodiisu way dhinmasa qalin degdegna uu leeyahay adigu qalinki waa loo sameeyay waxaan arkayso ee meelahan yaala ee dhiiggii laga shubay weeye kan ku kalo kale eeg habeenkii hore laga shubay tan masaxa ayuu kaga xidhay han yar oo ka soo ururisay intii uu jiifay tan ay soo ururinaysa tuunbo galiyay tuunbo ka soo qaadaysa marka ha intan uun mahay intan in la eegna waa habeenkii hore qaliinka lagu sameeyay la shubay oo madawgo la daadiyay marka wallahi de wax u bareera madaxa soo qala isagu baan helay anagu shaafar meelado hore oo deer khaatirta ugu sareysada ka guud iyada kuwa kale waaweyn baan soo maray marka wallahi alxamdulillah de waa ka maanta fadhiya intu muddo toban cashaana waynu maanta noo toban casha intii uu chiefka iyo ku jiray adigu muddo dheer maahayn maanta waan amba baxaynaa de uu raaciyaa dilahay ilaahdo bidma marka de wallahi anagu waxaanu anagu de ku yeenatay garaarujiina ummada de meel waliba mid taqaqus bay leedahay meesha taqaqus kale ma la fiyo markay noqoto madax iyo xidid iyo neerfaha anagu de meel la doorso lagu dhaafsado maana arag idin ka isbitaalka neerfaha de ayo dadkii ka waweyna mid qoreyna oo ma qori qaliin isaga mooyar kanu baa bareeray weelana qalaya waana qaliin degdeg ma garatay gaasaas aanu leeyahay alxamdulillaah baan tahay tiwa waan salaamtay this patient Mr. Abdulrahman had a very big hematoma in left side frontal areas chronic subdural hematoma we make an operation here we remove it maybe 300 ml hematoma, chronic subdural hematoma. After operation, he become better. He improved without any complication. Now the condition much better. He will go to home. I discharge.
وهجاك داود يعني مكوحة عن كسور لوين دونا دكتور شرباف يا دكتور عبد عمر أولاد وكم إذا دخاتير أمر دكتور ركها والكلا عسبتال كهرجيسة نيرالجي مجال ده هرجيسة بلاد واحد هل كان إنه كسور قد دونا موحان ودين دونا بلاد هولها كل دوان إيه سيابها إيش قضى وقوضان عسبتال كان هرجيسة نيرالجي وحن كسور لوين دونا مركورة دكتور شرباف. Assalamu alaikum. My name Asadullah Sharapov. My specialist neurosurgeon. I have experience more 20 years in my country. I work at neurosurgeon doctor, but here in Hargeisa Neurology Hospital, I work in second years. in our hospital, we have very many patients which need operation. I make here carry out more 37 operation in the brain. Much more operation for removal some hematoma in the brain. If patient need to operation, we can do an operation of the brain. For example, this lady, 8 years after stroke, hemorrhage stroke. Here you see white thing. It is hematoma. Hematoma. We prepared this lady for operation. After 2 days, inshallah, we will do operation. Need remove this hematoma. By surgery. After that, I think she become better. Also, for example, here we have a very good example. the patient, 70 years. It is, I will show CT scan. Mm-hmm. CT scan, you see here this side, black one, it is all hematoma in the brain, 3 months this condition. After our operation, for example, we carry out here operation, he become, it is after operation. You see, much improved. For example, we will again explain. It is condition after operation. Okay. But here, yeah, 10 days after operation. He is much improved. He was coma, but after operation, he go to home by foot. Operation including we can do any more operation in our hospital because we have normal condition in our operation theater. We have necessary instrument, for example, electrocoagulation, suction machine, light, very many necessary things we have. We can do more operation here. But if necessary, also we can, for example, if a patient have some difficulty, we can discount for patient. It is also a very good example. Okay. زرعت عمره يمسو دوينها بالهذا السوق وسوف عفاهيو دكتور كبروح بضم النشر هاي أو حاجة إن حنا نضع أمر دباتوني كويمة دم سكحة يولي بقوة كلا استراقة أما سد فالجو كلا سيابا حلول تعالو دكتور عبد عمر يمسو دوين دونا دار كنسوس. بسم الله الرحمن الرحيم. كل دكتور كأي أكاد لا يوحي
cisbitaalku uu ka shaqeeyo iyo wixii facilityah uu dadka u qabto dhammaantood. Dhakhtarkani waa Dr. Asadullah Sharipov, wuxuu ka howlgelayaa Hargeysa Neurology muddo hal sano. Muddada hal sano ah waxa uu qalay oo uu ku guuleystay 230 qof oo maskaxda ka qalay. 230 qof intooda badani waxay ahaayeen paralyzed bay ahaayeen. Kolkii uu qalay ee uu ka soo saaray maskaxda hematomadii kaga jirtay ama dhiiggii maskaxda fadhiyey intooda badani way socotaa. Qaar aan hadal in badan buu qalay, iyagoo qalliinka ku dhex jiray hadleen. Dhakhtarkani waxa weeyaan dhakhtarka maskaxda qala ee ka howlgala Hargeysa Neurology, waana dhakhtar soo kordhiyey howl fara badan oo ay dibadda u tegi jirtay Somaliland, islamarkaana uu ku bixi jiray kharash fara badan. Kharashkii waanu yaraynay, waanu ku guuleysanay. Dadkii wixii loogu qaban jiray dal fog halkan imika loogu qabanayaa, dad fara badan oo ku bogsadayna way ka buuxaan daafaha Somaliland. Indhihiina ayaa ku arki doontaan insha allah. Waxba sii badin maaya anigu. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta ama doktorada waqtigan wareysigan uu siinayay cisbitaalka neerfaha Hargeysa Neurology, Dr. Sharipov iyo Dr. Cabdi Cumar, labaduba waxay nooga warbixinayeen, waxaanay noo sheegayeen waxyaalihii waqtigii hore loo tegi jiray wadamada jaarka in maanta la keenay dalka Somaliland, iyadoo waqtigan uu noo hirgeliyey mulkiilaha cisbitaalka neerfaha ee Hargeysa Neurology Hospital, Dr. Ciise Kayd, uu fadhigiisu yahay waddanka Mareykanka, iyadoo halkana ay wakiilo yihiin howlwadeenna ama mas-uuliyiin kale oo ka tirsan cisbitaalkaasi waqtigan iyaguna hawsha wada. Waxaan idinka mahadcelinaa labadiinaba doktore, aad baad mahadsantihiin wareysigaad siinayseen. Thank you very much. Okay, shukran. Hagaag daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ee la socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa maanta kusoo qaadanay cisbitaalka neerfaha ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Neurology Hospital, Dr. Xasan Maxamed oo kamid ah dhakhaatiirta ama doktorada iyagu ka howlgala cisbitaalkaasi oo wareysiina siinayay. Dr. Sharipov oo isagu u dhashay dalka Ruushka oo isna qalinadii uu fulinayay iyo siyaabihii uu fulinayay sidii ugu guuleystay isna inoo sharaxay. Dadkii iyaguna waqtigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cumar beshinkii ka mid ahaa, isna beshinkii loo sameeyey qalinka madaxa oo inoo sheegay inuu ku dhacay shil baabuur, hase ahaatee dhiig fara badan madaxa uu kaga furmay, isla markaana ay dhakhtarkani ama cisbitaalkani uu ku guuleystay inuu ka shubo dhiiggii, uu Ilaahay kula qabto oo caafimaad ku helo, siduu inoo sheegay eheladiisii iyo weliba isaguba. Ilmaha yareed arkiseenaysna Dr. Sharipov uu sameynayay qalliinka ama madaxa inanta yar ee isna baabuur ayaa markaa waqtigaasi jiray. Waxaanu waqtigaasi kula kulanay cisbitaalkaasi Hargeysa Neurology. Sida idinka muuqatay, ilmaha yar waxay ahayd ilmo aad da'deedu yar yahay. Waqtigan waxaa dhibaato soo gaarsiiyey baabuur, hase ahaatee waxaa la tacaalayay doktorada waqtigaasi aanu kula kulanay cisbitaalka Hargeysa Neurology. Barnaamijkan caafimaadka inta aynu dib ugu kulmi doono, kamaradda iyo filim qaadista waa Saciid Maxamed Cali, aniga Cumar Cali Axmed oo idinla socodsiinayay, Dr. Xasan Maxamed, doktorka cisbitaalka Hargeysa neerfaha isna wareysiina siinayay. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay doktore. Shukran.